assalaamu calaikum waraxmatullaahi wa, wa barakatu kulanti wacan oo wanaagsan wa daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub ee wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kale iibsiga ciyaartoyda waxaan warar idinkaga hayna kooxda arsenal chelsea liverbool barcelona reyal madrid iyo welibakooxda bs g dhammaan wararkaasi o dhan ayaan eegi doonaa inta aynu barnaamijka ku jirno wixii isbedelonawaanidinsoo gudbin doonaiwaxaalaga yaaba

kooxda ayas ee eh, horey u laylin jiray tababaraha man united erctnhag waxay uh, ka doonayaan wiilka reergana oo koobka aduunka aynu kawarqabno inuu cadaro ka dhigay maxamed udus ciyaartooyigan waxaala leeyahay wadahadalo ayaa si hoosa u wa socda waxaa laga yaaba in amah ay ku qaadato mand laakin meesha kama marna inay lasoo wareegto wiilkaasi kooxdala yirado manchsterd dhinaca kale jack buntland ayaa la filaya in heshiis lix bilooda uu man united ugu soo biro waaoayewaa ubadanta inuu tartan lageli doono david dhy untnduu yaaana oryaaa remier lega dhanka barcelona warar kala duwan ayaa kasoo yeeraya waxaorta ugu weyn in, in. hafe al uu doondoonaa ciyaartooyiga liferbool weerarka ugu ciyaara ee reer brazil robertvermino ninkan waaaleeyaha shaafi aad iya aad buu ula dhacsan ya qayb ciyaareedkiisa marka qorshe wuxuu wadaa shaafi inuu lasoo wareego xilli ciyaareedkan marku dhammaado laakiin haddii ay noqoto in january ay jeebka gacantagelin karaanna waxay u badantahay ina lasoo waregen inkastoo ay isleeyihiin iska sug ilaa bisha juun markaasu si bilash ah uu ku imaan karo garoonka cabnu madaxweynaha kooxda barcelona waxaa la weydiiye goordhaweyto cusmaan dambenle olaleeyahay koox badanbadoondoonoosgleeyaha oo milyan iyo lacag iyo wax walba ha noqote ninkan ka tgimyrjogioowaa ka macno tahay dambel inuu sii joogidoonkooxdaarceona inkastoo dhaawacyo ay diloodeen adana koobka aduunka faransiiska qaab fiican ayuuku ciyaara ldamood soo socot oo bishan ka bilaabanaysa ayaa heshiiskiisa laga fariisan doonaa oo laisla go-aamin doonaa waliba waxay u badan tahay in bisha dambe go'aankaasi uu soo baxo oo laisla gaaraba in bisha dambe ama bisha febraio lagu kala baxo tempelle oo heshiis cusub la siiyo dhinaca kale waxaa soo baxaya war ku aadan kooxda barcelona in ay doonayso wiilka labaatan jirka ah ansovati inay u dirto ama

michael olisa ee ka tirsan kooxda chrystal balac n lama oga sida ay u ogolaan doonto chrystal palace sababtoo ah waan ka warqabna xalay sidii loo galay marka ciyaartooydan ay u baahan yihiin ayuu ku jira wiilkaasi chelsea waxaan ognahay inay iskuu geystay si awooddeeda oo dan ciyaartoyga la yaraahdo n fernandes oo ka tirsan kooxda bamvica ee koobka adduunka ku guuleystay ee reer argentine hadda milyan ba ogosakoxdaje n aniklacagtaas ma ogola wale ninkan waa ka aalisanaagaa acag kabadanbaan doonna waxayna rabtaa milyan oo yuronacagaa waalaisu afgara waya aley miiskii wadahadlada ka socdeen waalu kala dareeray waatii lacagkabadan b mno ilyan iyod ciyaartoy oo amah a ayaandinsiinna

arinta fernandes ee celsea sida u dhaqmayso wuu uleeyahay wax a aqbali karna ma ahan rwaanugu tahay xumadaro sidaeanoola dhamo aiaeea goor dhaweyt waay soo bandhigtay ciyaartoyga la yiraado budsil oo manoka lagasoo gatay odon ioieed milyan oo ro ayaalagala soo wareegaydiacabaalahabd diaca ka ciyaara waxaanala leeyahay heshiiska la siiyey waao anoiyobarhesiis yaalasiiywiilkaamndaloo xiray caafimadkwa kusoo gudbay wawabisu dhamaaeadinaca kale alaleeyahay dagaal culusbwaay ugu jirtaa ciyaartogmdri oo kooxda arsenal ay ku haysato atir doneskiwaa leedahaywii lacagtii laga bixiyey jack grielish yo lacagtii antoni u ku tegay man nited ee uga yimid ya maka liidio wiilka acagtiis marawaxa leeyihiin waa inaan helnaa lacag udaoidmilyn bay rabaa rndla jeedaaaa markayiadywa kasii badaaaooyo dhowr milyn w arsenalwaaaaleeyahay dan io a milyan

billingham ina ayadoo ay leedahay oo aan laga daba hadli karin marka waxaa laleeyahay waaymaamulayaasha uh, kooxda real madrid ay aaminsan yihiin in wiilkan uu u soo wareegi doono brushi domondna markuu ka soo tago koox aan ahayn real madrid inuusan doonayn lakin ciyaartooygan kooxa badan baa lagu xiriirinaya waxa kamid uh, akooxdaaadolvroowaay u muuqataa hadii real madrid ay marada u ruxdo inu ntu diyaaradda iska daayoy xataa inuu gaarigiisi ku tegi doono u garoonka santiaga barnabe marka wararkan waa wararkii ugu dambeeyey wixii warar ee soo kordana waan idiin soo gudbin doonaa aad iyo aad baad umahadsan tihiin barnaamijkina saaxiibadiina la sii wadaaga nabadgelyo